kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijka araakaasoon ku eegayno deeq raashin ah oo ururka Haldoor uu gaarsiiyay dugsi waxbarasho oo ku yaala deegaanka Wacays Oodane oo 130 kilometer u jira caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaana magaalada Hargeysa subaxnimadii hore ka jarmaaday wafdi uu ka mid yahay afayinka ururka Haldoor Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, waxaana wafdigan u kicitimeen deegaanka Wacays Oodane si ay deeqdaasi u gaarsiiyaan. Markii wafdigu gaaray deegaanka Wacays Oodane, waxa ay ugu horreynba warbixin ka dhageysteen qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Wacays Oodane. laba waa sigis weliba waa bedelo Hargeysana lagu soo bedelay sagaalo waxa weeyaan inta dugsiga maal Wacays lagu bilaabay ee mufasaxa shacabka Wacays way ka badnay, laakiin waxaa kala sireeyay abaartii jirtay awoodii abaarihii iskuulka oo fuuli lahayn dugsigii oo ku yaala xoolo dhaqatoon dhexdoodoodee marna la guuriyo dadkii oo aan uga qaybaysanin baa waxbarashadii dadkii reer ha xaggii waalidka aan uga qaybaysanin intaasi kadib madax dhaqameedka odayaasha deegaanka iyo waliba waxgaradka aqoonyahanka ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan deeqdan la soo gaarsiiyey ee ururka Haldoor soo gaarsiiyey. barnaamijkeena iska bilaabanaynaa waxaynu aynu ku bilaabanaynaa aayado qur-aan aynu akhriyay arday ka mid ah ardayda iskuulka Wacays Oodane. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إن سكولك عين قصمين قيمين عرضي ذا وتاسو هذا صعطة وقيبت الواد بقودة شرو مركا واحد كسور دوين لا مركا هورا معاملها سكولك عبد الشكور إبراهيم كسور دوين عبد الشكور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما ترون نحن في لبنان حضار إن قلدي إن كلا صوتة وركان ضمر إياه إدي كلا صوتة ومحسن تيوان ينسلوا وين من مرلوات كدوسي ودوسي دي حلية غقار عم قررنا عرضينا بحال سكوش رالا ستاندر وان إلا إياه ستاندر سيس تبقى كومية حلية غمرك أي بيش وقورتو عدد وانك صوربنا shabaanu sameeyna marka ayaan ugu sameeyaa marka waan ku saarnaa dhawrumo iska guuraan sidaa u geedayaanu xiliyada sabaanu u sameeyna raashinka iyo ku soo reebista ardayda haddii tiradeedu waa ilaa 24 ilaa 24 u dhaxeysa hablayo inaba isugu jiraan kasta inamadu badan yihiin ay ku yaryihiin hablo waxaan ka codsanaynaa dhammaan in ururka Haldoor iyo howlwadeennada kalaba xiliyada ay abaaruhu jiraan ina nolo keeno waxaa la arutiga reeb leh raashin oo kale amba dowlad ha nolo keeno amba ururahan ha nolo keenaba run ahaantii arutiga reeb lahayn ardayda reeraha guuraya waxa kale oo jira ardiga 4 ilaa wadaagaya ilaa 1 dhib badan naga haysata dhib badan adoo 10kii 4 ka dhigaya abu daalacanayaa kii ardiga 1 amba 2 waxa dhibaatooyin badan naga haysata isku dhex jiraan kooda ka san sawiradaan u qaybinaa sidaas awgeed ayaa arday ku qaldamaya kii hore dhigsa triga ama foorkii ama toogii oo ashar dhigaya tooya triga la qabsado alga ama wanka wali horta dhibaatooyin kaas oo naga haysta sigiskii ka soo noqday 5 ku iyo laftoos ku hay dhaxfa dhayaan sigiskii waxa uu jiraa 5 laba galas baan u baahanahay oo aan ku kala yara fududayn hawlaha in barashada dii kulli aan u baahan laga warramay duruufaha ka jira iskuulka oo saad maqlayseen laba duruufood baa ugu muhiimsan mid waxa weeye tan abaaraha iyo duruufaha iska jira oo ardaydi iyo dadkii waalidkii
markay duruf abaar ay timaado inaani kala harahayn oo ardaydii ay raacayso waalidkood ay la guurayaan kadibna ay halka ku dhacayso in waxbarashada ay ka kala baabado carruurtii talabaadna waxa weeyaan inoo ga warramay waalidka ardaydii maamuluhu ardaydii oo galaasadii 1 ilaa 4 ay isdhex fadhiyaan 5 ilaa 6 ay isdhex fadhiyaan sidoo kale marka 6ka markay dhameeyaan sanadka soo socda sanadka dhamaadkiisa de waxa noqonaysa meel laga yeeyay 6ka ka baxaya iyada lafteedina way adag tahay oo waxa halka ka imanaysa in daaruurta ama ay halka ay waxbarashadii kaga haraan amaba in meel kale loo raadiyo ay noqonaysa marka waxa halka baahi weyn ba ka jirta si ay u heli lahayn laba galaas oo kale oo kuwa 6ka ka soo baxayaana ay halkaas ay wala qabsadaan oo de 7 iyo 8 ku dhameeyaan kuwan kale ee lafteedu culays ku hayste 1 ilaa 4 kan isdhex fadhiyana iyaga lafteedina ay loo geyn la oo lagu kala fudeydin la waxaan hadda ku soo dhaweynayaa oo aan hadalka ku wareejinayaa kelmadda haytuulaha oo ay Ibrahim Ismaan ayaan leey ku soo dhaweey Ibrahim isaguna waxa nooga horumay doona duruufaha waxaan u leenahay halka aan laga caawiyo ardayda ilaa 4 ilaa 5 isdhex fadhida labada fasal iyo kuwa 2 ilaa ka kale isdhex fadhida in laga caawiyo laba fasal oo aan u baahanahay degdegna wax nolosha qabta ayaan u baahanahay salaam aleekum bismillaah alxamdulillaah sanaa billaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah waso gaabinaya way mahadsan yihiin ururka haldoor ilaahi subhaanahu wa ta'aala waxa leena dadkii soo bixiyay sadaqada la soo baxay iyo kuwa soo martay iyo kuwa isku soo hawlay halka soo gaarsiye intaba ilaahi miisaanka xasanadka ha u saaro amiin iyagana saasay ugu duceynayna waana kuma hadsantihiin waana idinka gudoonay insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa in marar badan nagu soo noqon doontaan haldoor hadii aan wax yar ka idhaahdo waa urur saafala oo ay sameysatay beesha ciidanka urur badan hore markii ay gaabiyeen wax badan oo khayrana taray in xagga magaalada buu ka jiray miyiga ku dhisa qolada miyiga waxaan lahaa warinta haldoor noqotaan ka warama hadaas kada noo soo urursaano sanduuq haldoor ku soo shubtaan si aan wax idinka soo celino bar isku day Ibrahim oo hawsha bilow baan horan lahaa hadii la yiraahdo ayuu haldoor miyiga in ka jiray baa muhiim ah bismillaahir rahmaanir rahiim in ilaaha mahalle in marka labaad waxaan mahadnaqnaa ururka haldoor deeqdan soo gaarsiin waan aad iyo aad ugu hambalyeynaa lana wanaagsantii hadda intaan ku dhaafo baaxada taale iskuulka iyo deegaanka waa baaxa aad u badan hase ahaatee waynu kala horayaa baaxadan ugu sii daran waxa weeyaan iskuulka oo ka kooban laba galaas labada galaas oo ay fadhiyaan 1 ilaa 6 ay dhex fadhiyaan waxaan ku codsan lahayn intaad karaysaan inaad laba fasal oo dheeraada oo Ismaan lagu daro iyo qalabayntoodaba afhayeenka ururka haldoor mudane cabdiraxmaan ibraahim maxamuud ayaa waxa uu faahfaahinka bixiyey waxyaabaha uu ururkan u xil saaran yahay ee uu ka shaqeeyo isagoo sidoo kalena ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dugsiga deegaanka wacay soo dhane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maamulka iskuulka maamulka tuulada waxay soo dhane oqaasha ganacsatada xubnaha ka socda masaayada alnahda ardaydan booqashada ugu nimid dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka qiimaha badan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu calaykum asalaam kamadaalik ururka haldoor waa urur samafala oo dhexda u xidhay caawinta bulshadiisa jilicsan iyo inteeda baahan sidoo kalena ahmiyadda saara waxbarashada ururka haldoor maaha urur dhaqaale ka hela hay-ado dowlad iyo ilo kala toona ururka haldoor wuxuu dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay qaaranka ay iska ururiyaan xubnaha ururku iyo dadka samaha jecel ee had iyo jeer sadaqada la baxa ee jeclaysta inay ummadooda kale jilicsan wax ku caawiyaan halkaas ayuunbuu dhaqaalaha ururka haldoor ku tiirsan yahay sidoo kalena baaqan markii uu naga soo gaadhay ah inay jirto baahi ka jirta boardingka waxay soo dhane ayaa waxaan jeclaysanay inaanu si degdeg ah kaaldoor ahaan uga jawaabno sidoo kalena baahidiina la soo gaarsiiyey waxay ku saabsaneyd ayaa ahaa
in loo baahan yahay bal waxay quutaan ardayda iskuulkan ku sugan. Sidoo kale waxaan markaas anaguna ku degdegnay inaanu jawaab degdega ka bixino. Waana arkaysaan waxaanu maanta soo gaadhsiinay iskuulka bariis, daqiiq, saliid iyo timir, taasoo ah waxyaabaha nasasariga nolosha asaaska u ah. Manaha markii mana noqon doonto markii ma garanaysaa iyo koowaad, sidaan oo kale aan kaga hadhi doono ma noqon doonto markii ugu dambeysay baan ka wadaa. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan waqtiyo badan wixii aanu kaalmo ka geysan doono aan ku darsan karayno dugsigan inaanu ka geysan doono kaaldoor ahaan oo waayo, sababtoo ah annaga taas waxaan u leenahay waayo waxaanu nahay marka horeba dad u istaagay, xubno u istaagay caawinta dadkooda. Ardayduna waxyaabaha ugu baahida badan ayay ka mid yihiin. Insha allah duruufaha kale ee maamulka garanaysaa ee tuulada iyo maamulka iskuulkuba ay sheegaan, insha allah wixii annaga taagayaga waanu ka jawaabay insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum. Si kastaba ha ahaatee, sida Dawud yaal idin muuqata, waxaa halkaas idinka muuqda arday wax ku baranaysa dhulka. Waxa ay kursi ka dhigteen dhulka boodka leh, waxaana miis u ah jilbahooda, iyadoo shandadaha ay ku sitaan bugaagtooduna ay tahay bacaha raashinka ka dhammaaday. Deegaanka Wacays Oodane ayaa masaafo dheer u jira caasimadda Soomaaliland Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay tuulooyinka hoos yimaada degmada Sabowanaag. Intaasna dhegeystayaal, waxaa ku dhan barnaamijkii gaarka ah. Intaynu barnaamijka midlan dib u kulmi doono, dhankayga waxaan ku dhaafaya aniga Maxamed Cabdilaahi Warsame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.